si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan ee radio kulmiye fadlan subscribe saar janaalkan ne waan ku idii kalamaan ma dhageysatay war naga tag oo maxaa dhacay mar dambana su'aali ma weydiin kartid sabab kalamaan ma dhageysatay markaad leedahay maxay sheegtay ma tiray horta sheekadan kalamaana markii aad maqashiin hoow maxaa tiriya may erti midimiday say maahino hafayada confi baby ya anaha confi lax sidana ilmuhuuga qosliya shaab dile doon meena bacha dile doon meena jidka xirte doon meena qara habuqtiye doon meena askar xume doon meena maamul xuma doon meena masuuliyad darro doon meena qarah qarah doon meena habad habad doon meena baras sumaysan doon meena amniya dowlad diin meena dimatiisa uqasa ayu tirsanayay fanguud ya ka wakiila dadka taagta reeyay toare sene li tan sawax miya la tareen aryaanaha waa ogeedeeno ayaan tan jidad ku waahirayeen ka kidibna bajaaj la meelo maro waayay la yiri lacakeen haye intan lacagta ka keenay hoow yiri luuqyadii xaafadahana waa la xiray meel aan marana waa waayay haye ka kidibna barbaarta igaar ka soo dhexbooda bagiraas oo bajaajti koru dayay haye ka kidibna wixii bajaaj lay balad ka doobnaayo ciil dhuuntu go'needa dhoon go'da soo naqday haye asay jidadki heerti cad soo wada roogsadeen haye hadda buu qoro waa maqlaysan dooni mayno ayaa koo ku haya war bajaaj laydu waxay lahaayeen maalinba mid intii nalaga dili lahaa hal maalin halna la wada laayo hadii kale amaan hanna la siiyo canshuur aan bixinay aryaanaha gudoomiyaha yariis oo bajaaj layda waa u tagay waana la waramay oo waxa uu yiri sargaalkii dambiga galay waa la yaqaano waxa la yiraa hebel hebel oo yiri gacantaana lagu soo dhigaa oo sharciga la marsiiha ee bajaaj layay raali ahaada oo isdajiya mamayd baa war maqlan ugu waadintay war gudoomiyuhu mayd laba hadlina dhalinyaradii banaan baxaysay buu la hadlay waran hadal gubug meel ka oga kii wala hadlay horti oo la ka biray madaas ka dambe lay hadalhaado fadaayana war gudoomiyuhu wuxuu yiri ninka wax dilay waxaan ka codsanayna inuu cadaaladda horteeda yimaado waligay dilaa codsi loo jeedinayo leeyahay cadaaladda imow ee aqbalay ma aanan maqalmana arag gudoomiyuhu mar hore muxuu shabaab ugu codsan waayeen ee qaraaxyada naga daayaan hadiiba dambiilo la codsanayo war hadii bajaaj lay ay banaan baxday jidadka mana loo furay Abow, abow, abow shib haw geega meelan foofaw ma la jiddeedi hirin yin gaari gacanka man ka kiin ka haraysan yin maar gooyto war jidadkii wali waa xiran yihiin caruurtuna ma gartaan oo waa kuwa caanaha ooyaya dowladduna awooddeedii waa soo bandhigto magaaladii oo dhan ay jeebays guushiina taaka uma jirto waa u muuqataa waa intaasoo ilaahay qalbigooda ku rido dadka caadigaana u naxariista dambiilahana qabta war aan hele tasbiixdaadi sheegaasi jinniil ka galee laakiin aykii la goradehe horta nima yahabow shacabkii waa cabaada oo danihiis meelow ka fushadow la'yahay dowladdina waa cabaadaysa oo abnigii ah ku adkaado xasili laheed cadowgana waa cabaadaaho qarx meelow soo marshow la'yahayho jidyaa jardiina waa xirteen jadiinkiina jaafow u yaal jidyaa jardiina waa xirteen jadiinkiina jaafow u yaal haye war dadkii markii jadiinkii laga xiray boray sumaysana dadkii la siiyay haye soddon qof ka badan ayaa isbitaalka la siixiyay war war ma haysana rais wasaaraha xasan cali qeyre gudiga oo magacaaba ayaa shiray haye waxa ka mid ah wasiirka ganacsiga haye wasiirka batroolka haye wasiirka kalluumaysiga haye wasiirka dawladda hawada wasiirka dawladda waxbarashada haye marka waxaan garaway kuwaas meesha ay amaan ku soo barteen aryaadha hadda kool general umar haaji masalle oo ah wasiirka gaashaandiga ah waxa laga dhiga wasiirka caafimaad haye asoo wuxuu shiriye shaqaalihi wasaaradda oo dhan haye ku gaasow raaniga waxa lay soo baray inaad wax dilo idin kale waxa lay soo baray inaad wax badbaadisiin haye dariga ana madax idin ah ee wada shaqayn waxaan u yiri marka hadda dawladda hawada
ganacsiga iyo gulumeysiga miyaab la xiri saare war waxaan la yiri ninkii ka inta xaabada ka guray xoogana u waayay xoogaagana ku sii biirsado tala xumaanta warnimay war baan dhahaya waa markii uu horeeyay ee gudoomiye baarlamaan uu ogaado sax dhexe in xildhibaanada baris oo haadir doonaaysan koramki dhameyn xalayna gudoomiyaha golaha shacabka farriin ayuu xildhibaanada u diray wuxuuna yiri bari koramka ma buuxsami doone hal iska joogo war maalintii gooreeytiyo dambiile gacan ku dhiigle ee ino adaalada horkooy lukocodsadi war saas maaneena dhageysta waa markii uu horeeyay googlaa wariyay weydiyo inuu qarax dhici raba maanta iyo in kale ariyada hadii golihii shacabka loo waayo koram golihii safka la fura beriga gudoomiye cabdixaashi abdullaahina wuxuu yiri golaha aqalka sare wuxuu ka shaqay waayo golaha shacabka hadda lama golaan wada shaqayn iyo gola aan gaar u shaqayn shacabku waxay ka korahayaan inay wax u qabtaan gola hoose iyo gola saroon gola dhaxalahayn ma wala wada shaqayn kareen warsalaha cali jeelle wuxuu yiri baarlamaan kala maana ka wadanka arya axmed dheero warkaas amaad xiri ku mutaysataa ununku kulama qabne abdullah maxaad u wareereysaa koramkeena buuxsamayne war maanta golaha aqalka sare waxaa furayay wasaare xasan cali khayre wuxuuna ka jeediyey khudbad uu eegtii madaxweynuhu uu ka jeediyey furitaanka golaha shacabka sanatarada aqalka sare qaarkoodna waxay ku doodayeen dastuurka kuma qorna in ra-iisul wasaare uu furo kala fadhiga baarlamaanka sanatar iftiin baastana wuxuu yidhi madaxweynaha dastuurka ayuu ku xadgudbay ee hays casilo hays casilo la fududa xilkan dhibka laga soo maray nimaan warkaahin wey ha runtaw nub afartin yoona siyaasa ayaan binaan bahaani walow una waa inay ballanqaadyadii war aqalka sare nabadii nool miya mise mucaarad waay armaday isaaqo wax kale ma ogida shiinuhu waxay ku maahmaahaan muhim maaha haddaan ballanku ballanki maaha carabtuba waxay ku maahmaadaa feeri kanjeelo forgat muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda war maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen intaasaan ku soo koobayaa yaana sifadinaa ma dheheen warhayga dhexgelin warkii cabdidhuux yuusuf gabay ayuu tiri wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin ummadduna jarriban tahay juguhuna dhacayaan haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuu sii soconaya meel xunun buuna aadayaa warkaan aniga cabdulla xalay tirinabaa ka weyn jidadkaan la xiri maayo tiri waagu lagu doortay inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane intaasaan ku soo koobaynaa yaanan sii badin war ciidan kumaandoosa danab ee cirka ka soo daadan jiray maanta waa lugeeyeen sabiib iyo caanool iyo tuulooyin kaleo afgoo u dhow cagta ayay mariyeen weliba waxaa leeda gacanna dadka ay ku gargaareen oo macaawino ay ku siinayeen gacanna waa ku dirireen oo waa ku difaacayeen war ciidanku hadday midigtana dadka ku gargaarayaan bidixdana qorga ku wataan way fiican yihiine kuwaan jidadka xiran taagan maxaa loo bari waayey inay masaakiinta iyo danyarta ee dadka xanuunsan gudbiyaan war macalimiintooda kala fiican waryaa been ha sheegin ambalaasyaa lagu diyaariyey isgoysyada ciidamadu joogaan dadka xanuunsan say u qaadaan aryaana amaad war haysiin beriga madaxweynaha lay door anigaba ra-iisul wasaarad inbaga cawday maanta anna mooshin baan idinka keenay labadiinaba aryaadhaha ha qaldamina beriga waa maalinti beenta adduunka ay dhaheen aan wax banneeya ma aqaane war ilaahay ma binayna beenta iyo binaysadeen war qarnigaan oo dhan baa qarnigii beenta war siminaar tiiraan iyo bixin oo laba maalmood socday ayuu shaataax soo gabagabeeyey maanta oo dadkii argagaxa iyo qaraxyada qalbiga uga dhaawacma lagu tiiraanyo bixinay aryaa tiiraanyo bixintiisa ma aqaanayo hadda tiiraanyo cusub kugu abuurin adiga aryaa tuura kaa soo baxday ninkaanu tiiraanyo ma abuure naga amar Soomaalida nabad Allah ha yeelo